asalaamu calaykum asxaabay. maanta waxaan idiin wadaa qisada soo jiidatay indhaha caalamka, hadalhaynteeduna ay maalmahan cirka isku shareertay. waa qisada ninka la yidhaha Mamika oo ah mid xambaarsan xikmad iyo ku cimri qaadasho. qisadu waxay ka dhacday koonfurta dalka Hindiya ee magaalada Kozhikode. Mamika waa shakhsi ku nool magaalada Kozhikode, da'diisuna waa 60 jir. qisaduna waa mid isaga ka warbixin. Mamika waa shakhsi ku maareeya noloshiisa shaqooyinka muruqmaalka ah, maadaama uusan hore uga shaqayn sida shirkadaha bixiya caydha lacagaha howlgabka ah. maanta oo uu yahay qof da' ah, wuxuu ku khasbanaaday inuu ka shaqeeyo shaqooyinka muruqmaalka ee ay ka shaqeeyaan 20 jirada si uu u daboolo noloshiisa. eebbe dadaalkiisa kuma qadin. maalin maalmaha ka mid, isagoo ka socda goobtiisa shaqo una socda gurigiisa, ayuu sidii caadadu u ahayd qaaday jidkii gurigiisa geyn lahaa. dhanka kale, Sharik Vayali waa sawir qaade caanka ah dalka Hindiya. maalinta wuxuu ku mashquulsanaa sidii uu u samayn lahaa shaqo xayeysiis oo u mar ahaantaa ku howlana. waxay indhihiisu qabteen Mamika oo daruuf ka muuqata. si kastaba ha ahaatee, wuxuu la dhacay oo ka jeedsan waayey habsocodka Mamika. inta uu dabagalay ayuu joojiyey, wuxuuna ka codsaday inuu sawir ka qaado, muuqaalna ka duubo, lacagna uu siin doono. Mamika oo la yaaban shaqadii cuslayd oo lacagta yar uu ku heli jiray iyo shaqadan fudud ee lacagta badan lagu siinaya, ayaa codsigii Sharik ka aqbalay. Sharikna isla markii wuxuu geeyey meel timo jare, wuxuuna uga jaray tinta sidii uu rabay, isagoo kadibna u geliyey suud la-eg. odaygii Mamika ahaa ee daruuftu waayuhu ka muuqatay, saacado gudaheeda wuxuu isu beddelay nin qofku agmara uu indhaha la raaco. Mamika wuxuu galay hoteel heer sare oo uusan hore u gelin, isagoo dalbaday cunto noocii uu rabay. intaa kadib, Sharik wuxuu bilaabay shaqadii xayeysiiska, isagoo ka qaaday sawirro kala duwan inta uusan gabalka dhicin. Sharik wuxuu siiyey lacagtii uu u ballan qaaday. Mamikana aad ayuu ugu farxay, maadaama lacag intaa la-eg uusan hore u helin. inkasta oo cadadka lacagtu ay ka yar tahay inta la siiyo dadka ku shaqeeya xayeysiiska, balse Mamika aad buu ugu qanacsanaa, wuuna uga mahadceliyey. gurigiisa ayuuna u hoyday. wixii intaa ka dambeeyey ayuu dhacay arrinka la yaabka leh. Sharik oo ay dad badan ku xiran yihiin bartiisa Facebooka ayaa soo dhigay sawirradii. dadkii ku xirnaa ayaa sii faafiyey, iyagoo sheer la dhacay. saacado gudaheeda, sawirkii Mamika wuxuu gaaray guud ahaan dalkii Hindiya. intii arrinku cirka isku shareerayay, odaygii Mamika ahaa oo warjira moog ah ayaa iska jiifay gurigiisii yaraa, kaasi oo ka sawir bixinaya daruufta haysa. dadkii intooda badanna waxay barta kommentiga kusoo qorayeen isweydiinta su'aalaha cidda uu yahay modelka cusub ee kusoo biiray caalamka xayeysiiska. Sharik, si ay dadka u fahmaan qisada Mamika, ayuu bartiisa Instagram-ka kula wadaagay muuqaalkii bilow ilaa dhammaad kulankoodii, sidii ay wax u dhaceen. muuqaalkii uu Sharik dhigay si la mid ah sawirkii ayay dadku isu gaarsiiyeen, waxaana ka dhashay xiise loo qabo in wax laga ogaado nolosha Mamika. Sharik wuxuu ku laabtay xaafaddii uu hore ugu arkay Mamika, wuxuuna weydiiyey dadkii xaafadda deganaa, isagoo tusi sawirka Mamika. ugu dambeynna wuxuu yimid gurigii Mamika. weydiimo dhowr su'aal kadib, Sharik wuxuu usoo bandhigay Mamika inuu kusoo biiro caalamka xayeysiiska, lacag badanna la siin doono. Mamikana isagoon ka labalabayn ayuu ka aqbalay. shirkadihii ayaa codsaday inuu u xayeysiiyo wax soo saarkooda. Mamikana wuxuu heshiis la galay shirkado kala duwan si uu xayeysiis ugu sameeyo. Mamika wuxuu qaatay tababar xayeysiis ah, wuxuuna sheegay in maanta kadib noloshiisu noqon mid ku tiirsan caalamka xayeysiiska. dhanka kale, muuqaal ahaan, maadaama uu u egyahay jilaaga caanka ah ee Vinyakan, waxaa la arkay taageerayaashii oo isagana ugu yeeri Vinyakan. noloshii faqriga ahayd ee Mamikana waxay toddobaadyo gudaheeda isu beddeshay mid qani ah, taasi oo ay usii dheer tahay kasbashada qulubta bulshada oo ah mid aan lagu doorsan karin hanti iyo wax la mid ah. dadyowga ku nool magaalada Kozhikode iyo nawaaxigeeda ayaa sidoo kale waxaa laga maqleeyey iyagoo leh Mamika waa halyeyganaga iyo erayo la mid ah. waraysi uu qaaday wargeyska Time ee Hindiya, Mamika wuxuu yidhi, waxaan ku noolaa nolol faqri ah. marar badan
waxaan eebbe ka baryey anigoo leh idil ama isii haba noqoto mid soo daahday balse kuma aanan qadin dadaalkii aan soo galay aad baana ugu faraxsanaa. Mamika wuxuu in badan ku ducaystaba maanta oo uu ku sugnaa xaalad adag, tabar darro iyo da'ba ay isu biirsadeen ayay ducadiisii aqbal noqotay. asxaabey, qisada nolosha Mamika waxaynu ka dhaxli karnaa cashar xikmadaysan. aadamuhu inta uu ifka ku nool yahay, hawada damaciisa iyo baahidiisu waa mid aan xad lahayn. wixii uu eebbe ka baryeyna markii ay soo daahaan, calolyowgiisu wuxuu noqdaa mid qaldan oo yidhaah ducadaydii eebbe igama aqbalin, iyo dareen shaydaan dhegta ugu sheegay. midna xusuusnaaw, filashadaada ha noqoto mid malaheedu wanaagsan yahay. sida uu khayrka ku jiro allah og. eebbe wuu arkaa dadaalka addoommadiisa mana gabo. dunidana waxay goor kasta diyaar u tahay inay gacan qabato dadka leh dhiiranaanta gaarista halka ay hiigsanayaan. dadaal, eebbena tala saaro, hamigaagu ha sarreeyo, ballanteen waa guul. fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe daado waa inuu dhiirigelin. haddii aad muuqaalka ka heshayna like saar kana mid noqo asxaabta ku xiran. mahadsanid.